aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayga magaalada Hargeysa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad. daawadeyaal kusoo dhawaada barnaamijka aragti dadweynaha Saaf TV qaybta magaalada Burco oo inta toddobaad kasta kusoo qaadanay mowduucyo kala duwan. daawadeyaal toddobaadkan barnaamijkeena aragti dadweynaha Saaf TV waxaan kusoo qaadanaa dhawaanaya ahayd markii xukuumadda Soomaaliland xaalad degdeg ah kusoo rogtay qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland sida degmada Garaadeg, Cileefeen iyo sidoo kale gobolka Sanaag. haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiin doonaa sida arkaan xaaladani bandowga. waa kuwan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco arrimaha iska hadlaya. waddankeenni waa arkaysid shalay haddaan baarlamaanku inoo gurman hog baynu ku dhicinay xaalad degdega gobolka cayn saraar dusheeda lagu laayay baa layidhi nimanka gobol u jira 400 kilomitir ayaa layidhi waxaa la saaray bando kii lagu duldilayna cidiba ka hadli mays ee dadka dilayna ay deegaanka u ahaayeen meel iska maag bay daahay meel isku maaguna meel u socon maayo Cileefeen Sanaag degmada runtii maaha mid ku habboon maanta xaaladda taagan sida ay ka warbixiyeen xildhibaanadii tagay ee golaha guurta runtii maanta kuma habboona xaaladda degdega ee dadkaasi maanta waxay u baahan yihiin in loo gurmado biyodhaamis abaaro loo geeyo waxay cunaan runtii waxaan leenahay madaxweyne arrinkaa dib uga noqo aad maanta aad ku go'aamisay xildhibaanada golaha baarlamaankana waxaan leeyahay maantaun baan idinka haynaa 15 sano aad kuraasta ku fadhideen maantaun baad waajibaadkiina gudatay baan leeday horta waxaan aad iyo aad u taageeraynaa waxaan u taageeraynaa golaha baarlamaanka ee maanta ka kala dareeray kala fadhigii xaaladda degdega ay ka hadlayeen ayaanu aad ugu hambalyeynaynaa midda kalen xaaladda lagu soo rogay goboladan bariga ceer gaabiyo Cileefeen iyo Garaadeg waxa weeye xaaladda degdega ah sharciga ma waafaqsana waxaana waafaqsanay in marka amnigu uu khalkhal ku jiro ama uu amnigu faraha ka baxsan yahay ayaa xaaladda degdega lagu soo rogaa marka shiqaaqo iyo dhacdo ay koox yar ay geysatay gobollo dhan xaalad degdega laguma soo rogi karo bandowna looma saari karo marka aad iyo aad waxaanu u diidanahay xaaladda lagu soo rogay gobollada bariga daawadeyaal intaasi waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena aragti dadweynaha Saaf TV qaybtiisa magaalada Burco xaaladda degdega uu yidhi madaxweynuhu jamhuuriyadda uu yidhi waxa weeye waa afgambi military waxa weeye afgambiga military way inaga tii horeynu ku qalibnay afgambiga militariga tii horeynu ku qalibnay waxa weeye ciddii cidda dishay waa la garanayaa iyaga waxa weeye halka ay ku sugan yihiin saacaddan imankada haddaan indhaha la iska ridayn waxa weeye way ciddii dishay yaalka ay ku sugan yihiin afgambi militarina waxa weeye la yidhaa baarlamaanka waa ansixiya ka weyn dee waxa weeye soomaalidu waxay tahay hal cadha qabtaa geel ay ku xoqoto ma weydee waxaan leenahay ceer gaabo uma baahna ciidan laakiin waxay u baahan tahay maskax fayow waxay u baahan tahay mashaariic waxay u baahan tahay horumar haddii aynu isbarbar dhigno madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Muuse Bixi odhan karo best relationship ama madaxweyne saxda ahaa wuxuu ahaa uu geeyey aynu garanaynaa inuu wadooyin iyo mashaariic ku jeediyey dadka sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay madaxweyne Muuse Bixi inuu mashaariic geeyo laakiin se iminka waa la soo dhaafay waqtigii ciidanka iyo maxay tahay askarta waxlamarin jiray dadka bini'aadanka ahi maalinba meel bay joogaan hadda waqtigu halku mar ayay wax noognahay in loo baahan yahay dad aqoonyahana iyo dad cilmi leh iyo dad aqoon leh oo dadkan jiheeya waxaa jirtay magaalada Burco sometimes bari ay ka dhici jirteen mudaharaado waxaa jirtay in ciidamada qaar ay dooni jireen bay in askarta qoryo ka qaadaan kuwii halkan joogay baa xaggaana jooga marka dadkan uma baahna in ciidan loo geeyo laakiin waxay u baahan yihiin in loo geeyo dad cilmi leh dad aqoon leh marka madaxweyne waxaan leenahay arrinka ka noqo qolyahan baarlamaanka iyo guurtida waxaan leenahay aad iyo aad bay mahadsan tihiin arrin qabata deegaanka iyo dadka gobolka Sanaag oo dhan maaha dowladda waan ku cambaareynaynaa arrinta iyo madaxweynaha waxaanu leenahay sa baarlamaanku yeelan wanaagsan ayaan soo dhaweynaynaa waxa weeye dad baa wax geystay ciidamadu inay dadka wax geystay wax ka qabtaan weeyaan dad masaakiin oo dhulkooda iska jooga abaaraysa inay banta ku rogaan waa wixii faqasta waxaasaanu diidnay waxaan halkan ku taageersanahay golaha baarlamaanka ee ka soo horjeestay in bandowga uu saaray madaxweyne Muuse Bixi gobollada bariga waanu ka soo horjeednaa haddii aan nahay gobollada dhalinyarada ee gobolka Togdheer haddaan ra'yigayga ka dhiibto xaaladda degdega lagu soo roday gobollada bari shalay toole taageedu ka dhacay golaha guurtida golaha wakiilada
waxaan leeyahay xaaladda degdegii waxay eegayd markii hore ee ceelof weyn iyo dadka badani ku dhimanayay ayay eegayd. hase ahaatee haddii iminka aanay xaalad maxay ahayday ku jirin xaalad aragoo cakirani, taa waxaan leeyahay madaxweyne waxa weeye dadka hoos eeg, waxa weeye xaalad iminka maxay ahayday lagu soo rogo xaalad adag ma jirto mana taagna. xaaladda degdega uu ku soo rogay madaxweynuhu gobolka Sanaag waxaan u arkaa inay tahay inaan caqabadaanay xallinin, ay dhibaato un dadka ku kordhinayso shacabka gaabo inuu ku soo rogo bandow. madaxweynaha khalad baan ugu arkaa sababtoo ah ceergaabo uma baahna bandow, waxay u baahan tahay waxqabad. abaaraa jiro, maciishad dibaa kacsan, bandowga uu ku soo rogay waxaan u arkaa waxqabad. maanta markii baarlamaankii kulmayna inuu dib u fasaxo u yidhaahdo sabtida fasax baa tihin, khalad baan u arkaa. madaxweynaha waxaan u arkaa khalad aad u fara badan inuu ka geliyo shacabka, maciishamad dibaa khaldasan, wax walba way kacsan yihiin. marka waxaan leeyahay ceerigaaba maanta uma baahna bandooda lasoo saaray ee saddexdan degmo imanka lasoo saaray la sheegayana waanu ka xunay dadka abaartu hayso maaragtay dhibaataysan, haddana in bandood la saaro arrintan waanu ka xunay. waxa weeyaan caqli dara ka dhacday meesha arrintaa baarlamaankii guurtiin oo soo dhaweynayna tanaad maanta waddo siyaad birrabo laga diiday marka annagu yeelimayna bandowga maxaa barca loo saaro ceergaabo lagala doonay? ceergaabo iyo deegaanka oo dhan oo gobolka Soomaaliland ugu deegaanka ballaadhan leh, marka horta taasi nooma qalanto dadka la laayana waa la garanaya sifada loo laayay, laakiin magaalo dhan dee laba inanoo yaryar loo bandow loo saari maayo ma aha. iyadoo labadii qof ee dilay la garanayo iyo ciddii dishay la garanayo taliyaasha in daldan iyo dadan layidhaaha bandow baan la saarnaa. madaxweyne dadku uma baahna bandow, ee waxay u baahan yihiin biyoyo raashin la geeyo, waqti kullo adag bay ku jiraan oo abaara ah. marka madaxweyne waxaanu ku leenahay dalkan uma baahna bandowe, dadka biyeyo waxay cunaan la gaar dadka reer ceergaabiyo dadka jooga saraar, waayo xilliga abaaraha iyo kulaylkaynu ku jirna waad aragtaa bandowna uma qalmaan dadkaasi in bandow la saaro. waxaan maanta waxaan baleynayaa golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidii wacneed ee kalfadhigii maanta ay uga dareereen sida codkooda laasimka ay u dhiibteen. waxaan ka hadlayaa oo kale gobollada ceergaabo, ceelof weyn ee la saaray afgembiga ee leeyahay afgembi militari ha lagu qabto. markii hore ceelof weyn baaba waxaan kuri lala dagaalamayo afgembiga uu iskaga jirayba, maantana yeeli mayna wax ciidano la duldhigo afgembiga. waan ka soo horjeednay haddaan nahay gobolka Togdheer muddo shan maalmooda ayay nimankaasu hawshooda socotay oo ay la hadleen ceergaabo oo ay la hadleen Hargeysa oo ay lahaayeen waana la hayaa shacbi baanna aanu saysanaa. askariga Soomaaliland magaaladii uu ka tilayay, degmadii uu ka ahaa taliyaha, ka baxsaday ee aamini waayey, halkaa waxaad ka arkaysaa inay dowladdu halkaa ku fashilantay. tallaabadii labaad ee uu qaadi lahaa madaxweynuhu ama wasiirka arrimaha gudaha ee uu dadkii dayacay ama barisaaba ahaado ama taliyaal sare ahaadee halkaa lagu casin lahaana may garaninoo waxay yidhaahdeen bandoobaan saarnay dad saddex sane abaar haysay oo abaar kale hayso oo sixir barar ku dhacay ayay yidhaahdeen. sidii dadkii Maraykanka madaxweyne Maraykanka oran jiray cunaqabateen baan saaraya, cunaqabateen baan saaray. arrinkaas waanu dhalinlay haddaanunay dadweynaha Soomaaliland, waxaana nooga heeliyey baarlamaankii dalka oo u turay aayaha ummadooda, waanay ku mahadsan yihiin boqolkiiba boqol. baarlamaankaas waxay noqdeen baarlamaan shaqaynaya oo shaqadooda gutay oo shacbigooda u turanaya oo abaarta dhacday iyo inkaaraadkan haysta ka dhiidhiya bay noqdeen. laakiin waxaanu leenahay dowladay shaqadii aanu ku dirnay waad garan weyday, dib u xisaabtan ha laysa saxo. haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Togdheer waxaan ka soo horjeedaa maanu cabaaraynayna amaan duudannahay xukunka hadalkaa ka soo yeeday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa in lagu soo rogo degmada ceergaabo iyo nawaaxigeeda militari. daawadeen intaasi waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha Sab TV qaybtiisa magaalada Burco.